waxaan kaloo rabaa guud ahaan inaan halkan fariin uga diro qabaa'ilada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Shabaab meel uu ku tiro badan yahay oo uu kun ku gaaro ma jiro oo deegaana uu joogo. Shan qof oo 17 qof oo ay tuulooyin ku gumaystaan. Qabaa'ilada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay ku daydaan qabaa'ilada degan deegaanadan oo shabaab ku istaagay oo iska xoriyay inay ku daydaana laga rabaa. Qabiil dambe oo Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhex joogo oo kaalmaynaayo oo shabaab ku dhex noolaasho laga ogolaanayo ma jiro. Shabaab ay ugu dhex noolaanayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanadii ka xureynayaan anigana deegaanadii shabaab la iga xurey ma haysanayo ma liidinka yeelayo adinkina ha yeelina. Dareenka oo qabaa'ilada deegaanada degan galay ayaa laga rabaa Soomaali meel walbay joogto inuu ku beermo. Dowladda Soomaaliyeed waxay diyaar ula tahay wax walba oo garab istaaga. Shabaab waa iska kicin karnaa. 12 sano ummadan baabi'iyeen, horumar ayaa laga gaari waayey, jidada laga dhisi waayey, iskuulaha laga dhisi waayey. Waxaad beryahan arkayseen hoteel ku yaal magaalada Muqdisho inay maaragtay qarxiyeen. Sooma? Hoteelka yaa ku jiray? Shacab masaakiina oo ilmo yaryar oo video markaad daawatid waad ka naxaysaa. Canuga 2 jir 3 jir ay hoteelada ku qarxinayeen. Gabdho iyo waayeelay hoteelada ku qarxinayaan. Lacagtii dadka ka aruuriyeen oo deegaanada ay ka aruuriyeen ayay maaragtay intay ku soo gataan miinooyin ayay maaragtay dadku ku qarxinayaan. Wiilal oo hooyo iyo aabba dhaleen intay wataanay cirbad ku dhuftaan ayay meesha geynayeen ku qarxinayaan. Waxaas wax la aqbal. Waxa wiilasha hadda sheegayay taliyo oo deegaanada laga aruurinayo dhammaantooda jahannama loo wada. Yaa canugiisa jahannama inuu diray diyaar waa? Qabaa'ilada Soomaaliyeed, aabooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan ka rabnaa qof walba wiilkeed inay gurigeeda ku heshato. Waxa ugu yar oo ay samayn karto inay qori u soo gato inuu shabaab isa dhiiciyo ay u soo gato. Maalmo waaye sharaf iyo cizi iyo karaama lagu noolaanayo. Weligeen awowiyaasheenna, awowiyaashooda qof soo aqbalay gumaysi ma jiro. Geyiga Soomaaliyeed mar walba gumaysi waa lagula diriri jiray. Waa gumaysi fikri ah, soo ma? Gumaysi fikri ah oo shaatigaaga sito, magacaaga sito waa. Waa in dhammaantooda meel isugu geeyaa, la dilaa, la gowracaa, la isdhaafiyaa. Soomaali markaasay nabad helaysaa. Dhexdeen waa wada noolaan karnaa.